waxaan aan dhawayto ka dhacay magaalada Hargeysa munaasabad inkastoo runtii aanay ahayn, haddana waxaa doonaya ka faa'iidaysta fursadan munaasabad ay xubno badan oo dowladda ka mid ahay ku biireen xisbiga Wadani, halkaa hadallo badan baa laga jeediyey oo runtii intooda badan ay iska ahaayeen. waxaan dhagaha shacabka reer Soomaaliya maqlay oo ilogii dowladdan aynu maanta joogta waxay qabatay waa loogii iyo ballaarinta wax kasta oo la qabto iyadaa suuragelisay. laba nin baalka ka hadla waxay idhaahdeen waa laba nin saaxiibno, midna wuxuu ahaa agaasimihii guud ee qorsheynta dibidejinta aal cilmire, midna barasaabkii hore gobolka tuuray Xamar Jawaha oo labadoodna saaxiibnay. runtii waxay ku hadleen wax aad iyo aad looga xushoodo oo ummaddu ay runtii ka naxday. waxay idhaahdeen madaxtooyada yaa cid xukunta la garan maayo, iyaga labadooda yaa magacaabay yaa saxiilka ka qaaday. runtii waa yaandaro labada waa loogayay wixii taariikhdooda iyagoon u qalmin ayaa xilal aanay u qalmin baa loo magacaabay oo waa loo khaldamay. marka waa nasiib darro inay taa ku jawaabaan waa loogayay alaabtii shirkadii shidaalka halkan taallay halkay martay waa loogayay. waa loogayay in maxkamaddu ay xarig iibsadeen. marka waxaan leeyahay hal la qiray dowladdu waxay qabatay, wax dadku ay dhageystaan ha la sheego. aad iyo aad umahadsanid.